جامعة العرفان ايه دقمة عربسيو او اه جامعة لغو بران دونو براشادة قرآن كريم كا يعلون تدين تا اسلام كا اسلامار كان اللغو قرد سيو قاران ارورين ايسكا كاشان ايان قدهان شعب كا سومالي لان ايا وحا قاران لعاقيد سو غارسيي قربتوغا قلبيت كهر جيسا ايه ديگان كا عربسيو ايه قبل كا قبيلي ديق داني لعاقيد او اي وكيل كا اهيد حاليما عبدي وبسيي ايا وحا سي توسل لغو ريشيي قدهيغا قعان تاكو هايسا ديسمها جامعة داني لغو قرد سيي تبرع aadka ee lagu baran doono quraanka kariimka iyo barashada culuunta diinta islaamka oo markii hore ahayd madrasad ay arday badani baran jireen quraanka kariimka si bilaash ah iyo culuunta kale ee diinta islaamka iyadoo waqtiganina lagu dhisayo qaadaan ururin isla markaana laga dhigayo jaamacad lagu baran doono culuunta diinta islaamka halkan waxaan joognaa jaamacadii arabsiyo ee alirfaan waxaan ku wareejinayaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta ka soo jeeda deegaankan gobolka gabiilaya galbeed kaargeysa aan waxaan ku wareejinay $5,000 mas'uulka la igu wareeji cadnaan sheekh daawud oo ka wakiilaha een gudiga een jaamacada cadnaan walaalo lacagti waa taa lacagti aanu hayo qurba joogta waanu mahadnaqayaa de awal anagu halkaas kale kuma aanan bixin jirnaa moobilladayadu ma dadka dhibaataysan ugu yar tagnaay waa ka cudur daaranaya waana salaamayaa madaxda dhamaantii waxa leeyahay mid kale een dhamaan maxay hayday dadweynaha qurba jooga ee ka soo qayb qaatay baahiyaha badan ee aan tan oo kale ku koobnayn ee dadka baahan aanu had iyo jeer ku asteysanahay ama aanu ku tilmaamanahay inaanu soo gaadhsiino annaguna inay dadkaasina waxqabadka xagga dowladda dhinaceeda garab ay u noqdaan oo ay waxay qaban karayaan soo qabtaan ayaa leenahay oo la kordhiyo kabida la kabayo maxayda xukuumadda waayo xukuumadda musabbixi maanta waxay ku asteysan tahay waxqabad horaa loo soconaya wey maal iyo miil wax walba wixii aynu hayno qof kastaaba inuu gacanta ku qabto sidii hooyadu guriga u daryeelaysay maanta xukuumaddu u daryeelaysaa dadkeeda maxayda guddida aniga ka wakiilaga maxayda guddida jaamacadda waxaan ka gudoonay jaaliyadda ra-iisul somaliland cadhigaasi lacagta qurba joogaasi $5,000 waana nagu mahadnaqay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo ururinteeda iyo maxayda soo gudbinteeda soo bixinteedaba waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxda dowladda marti sharafta dhammaantood waxaan leenahay ilaahay ka jaasiyo iyagana maxayda ilaahay meel iyagana ilaahay maxayda arsaaqda ma lacagta soo bixi zikriya nuux ibraahim codka bariga africa gobolka gibli